marka hore dhaqaale waxaynu lahayn gobolka Togdheer aadi baynu lahayn waxaynu maanta yeelanay oo kale macdan baynu yeelanay oo laga qodo degmada Faqayib degmada Faqayib waxba kama qaadato macdanta degmada Burcay hoosti maadana waxba kama qaadato gobolka Togdheer waxba kama qaadato waa sidii adiga uu halkaas u ka booda macdantaas waa dhaqaale gobolka uu soo kordhay oo aan gobol ahaan degma ahaan degmagsi ahaan Faqayib ahaan aan wax allaala wax horumarinaho aan shirkadaha ay saxaadaan mooyaane dakhli dowladeed oo cayiman oo aynu gobol ahaan ku leelay macdantaana ma jirta ha la ogaado halkana waxaan u arkaa dee waa xal in dalka la simo waa in sharciga dee la maraa oo xildhibaanada gobollada oo dhami dee kuwa Sabruusiya qaatana iska daya cadaalad darrada ka shaqeeya xeerkan kuwa la dulmayna ay dee riixaan xeerkan isagoo halkaa baarlamaanka laga asixiya mooyaan xal kale ma laha haddaynu iscanaananna iyo haddaynu isiifnaba marka waxaan leeyahay war dalka ha loo sinaado khayraadkiisa haddii loo sinaan waayo halka waxaan u arkaa burca xoolaheeda kastamkeedu ha cashuuro oo yaan la odhanin kastamka waxaanu dhigannay berbera iyo kalabayd waxaynu ogeyn kastamada looma kala eexdaba waa loo kala eexdaa waxaynu ogeyn kiiba laba gubadle in qaadkii soo maray la qalajiyey oo shidaalkii soo maray la qalajiyey oo maxaad u soo martay lagu maagay isagoo cashuurti taalo kastamka yaallo maxaad kalabayd u soo mari weyday waa laba magaalo oo waxay isu jiraan wax yar waxaanu leenahay xalka ha la furfuro dalka sharcigiisa ha la furfuro dhaqaalihiisana ha la furfuro si siman ha loo qaybiyo baan loo dib ha loogu noqdo ila kitaab qur-aana maaha haddii ay dhinac u badatay markii la sameeyey dee maanta la jooga ha lagu noqdo labaatan sano dhibana ka ahaan mayno daba socnaan mayno oo ka daba qaylin mayno waxaanu xaq u leenahay dee haddii deena la dhagaysan waayo ta wax kalay noqon doonta hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.